Guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Murujeex ayaa maanta kulan la qaatay iskaashatada gaadiidka basasleyda ee u kala baxa magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa daarnaa sidii loo dhaqangelin lahaa awaamir ay maalintii shalay ahayd soo saareen guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee heer qaran ee Soomaaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee gobolka Murujeex, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: aankii guddigu soo saaray fulo oo noqonaysa basaska waaweyn iyo basaska yaryarba oo noqonaysa inaan lacagna lagu darin sidiina lagu shaqeeyo, iskaashatadu waxay ka mas-uul tahay inay iyaguna soo sheegaan dowladda hoose, bilayska gobolka, dhammaan taraafiga hay'ad kasta oo nabadgelyana waxay ka shaqeyn doontaa in la sameeyo iyadoo la ganaaxi doono go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran ee shalayta lagu dhawaaqay oo ah in basaska dadkii raaci jiray kala bar laga dhimo, basaska waaweynna 15 qof la saaro, basaska yararna 8 qof la saaro. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waa go'aamadan inoogu wada jirto bulshadeena oo dhan dhammaanteen oo lagu ilaalinayo caafimaadkeena. Dhammaan go'aamadii ay soo saartay guddida heer qaran, annagu haddii aanu nahay guddidii gobolka Murujeex iyo caasimadda, waxaan ku dabagelaynaa dadweynaha in la fuliyo go'aamadii ay guddida heer qaran soo saartay. Hadday tahay maqaaxiyaha iyo marfashyada iyo garoomada lagu ciyaaro iyo meelaha caruurta lagu ciyaarsiiyo iyo nadaafadda magaalada oo la ilaaliyo iyo meelaha bulshadu isugu imanayso oo dhan, waxaa laga soo saari doonaa ganaaxyo ciddii awaamirta u hoggaamsami weyda xadhig karbaash. Basaska waaweyni waxay ahayn 30 qof ayuu qaadi jiray, markaan isla xisaabina waxay noqdeen 15 qof bay qaadayaan. Basaska yarna waxay ahayd 15 qof ayay qaadi jireen, markaan isla eegnay 7 iyo 8 ay noqotay, waxaanu qaadanay inay 8 noqoto, anagoo duruufo badan u yaala eegayna. Bas taksiga lagu qabto isagoo oo sida 12 qof, waxa lacagta lagu ganaaxayaa waa 500 oo kun. Ciidamada taraafikada ma ha maqlaan, ciidamada ammaanku nabadgelyada wadooyinku ha maqlaan, waa 500 oo kun taksiga lagu qabto. Lacag intii loo qoondeeyay wax ka badan waa 500 oo kun iyo 14 maalmood oo karantiin u ahaan iyo xiriir taraafikada oo laayo. Baska lagu qabtaana waa sidaas leeg, hal qof hadduu dheeraado basku 15 qof loogu talagalay, isagana waxaa la ganaaxayaa 15 kun iyo 14 maalmood oo xiriir taraafikada oo laayo oo karantiin ahaanaya baskaasina. Marka nina una iska bixin kari maysid, hadhow ha calaacali, nin walba maka ilaasho iska ilaali. Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida iskaashatada basasleyda ee magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen inay u hoggaansamayaan awaamirta ay soo saareen guddida ka hortagga cudurka coronavirus. Ahaa go'aankii ahaa heer guddida heer qaran ay soo saartay la dagaalanka xanuunkan, waxa ay go'aamiyeen in la saaro baska yar 7 qof, 8 qof waa laynooga dhigay. Wax lacagoo la kordhin karaana ma jirto, 2000 qofka laga qaaday baa laga qaadayaa. Cidda ku kacda ee wax kordhisa ama rakaab kordhisa ama waxa weeyaan shilin kordhisana waxaa laga qaadi doonaa talaabo sharciga waafaqsan oo adag. Sidaa lagu taliyey oo aynu maxay 15 qof ee gaadiidka loo qorsheeyey qaadanno, inagoo dadkeennii u danaynayna, maanta waxaan go'aansanay annaga iyo guddidii fulintu in aanan bisha waxba lagu kordhinin, maadaama oo xilligu culus yahay. Waxaan go'aansanay inaan waxba lagu kordhin gaadiidkii, sidaa lagu qaado. Xariirka wasaaradda telefishanka Star Hargeysa.